بسم الله نقطة اللبات وحوية كتابك إن التوسية لنودر كتاب إلهي كياني كتابك سي كامل أو رغم عليه كتابك إلهي كل رغم عليه المعنى ودينتي إلهي هل كاسي إنكو قرانتها يكون رغم أن أقيم الدين دينتي إلهي التوسية لنودر كل رغم ألو كتابك أنا دينتي إلهي كتابه دي هورا الله كياني كل رغم واي وقاذي واي u yara la yiro diinta ilaahay runta ugu yara qol waxa jira ya ahlal kitaabi lastum ala shay in hatta tuqimu tawrat ya tawrat istajisan tawrat hadii lagu dhaqmana nabi maxamed bakuu ku direysa sifaadkiisa ku sheegaysa hatta tuqimu tawrat wal injila wama unzila ilaykum min rabbikum yaktabka hadda ilaahay isoo dijiyo maxamed isoo dhiibay sallallahu alayhi wasallam iqamatu alkitab amarka umada laga rabi kitaabka marka la soo dejiyay kitaabka in la iska haysto guryaha dhigto laga rabo kitaabka waxaa laga rabaa inay kitaabka toosiyaan oo waxa weeye meel meeshi ilaahay arin walba meeshi ilaahay dhigay iyo sida ilaahay la rabay inay u fuliyaan baa laga rabaa markaas ay taabiciin faman tabi'a hudaaya liis saa'itan waxaa la yiraahdaa marka qofka saantis raacaysid wey meeshu maramaris marka nabiga raaca la yiri fatabicuhu baa layidhi كتاب كنا راع عليه اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم بل راع كتاب كمرك النبي عليه الصلاة والسلام وحى أمرنا هو كما أرنا يا لير وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى بل رسولك وحيد لي ما لقات لي وما أعطاكم رسوله فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا بل كتاب كي لحدينا الله بجاي ونن كي ربا قري هدف ما هنا كتاب إقامة كربابا qof kasta oo islaam sheeganaya oo ka dhabtahay islaamnimada inuu ku badbaado raba waa inuu ogyahay iqaamatu kitaab isaga mas'uuliyad ka saarantahay marka kitaabkii ya marka dadku ogeeyaan ninka hadduusan ilaahay ka baqahayn ninka sunnabiyay iska dilayaa wuxuu leeyahay xukun islaam baan ku fuliyay booranaya dadkii wax aysan dambi ilaahay ay ka ahayn booranaya waa dambi anaana ku fuliyay wuxuu roon sameynayaa qofka duud taqwa lahayn oo shaqiyay waxa weeye alquwa wal amana loo shardinayaa aimada islaamka oo dadka hoggaaminaysa waa inay amaano leeyihiin macnaha waxa weeye kitaabka ilaahay siduu yahay waa inuu qaadanayaan wey siduu yahay waa inuu qaadanayaa marka arrin walba oo marka caqiide ah oo qalbiga laga rumeynayo istiqaad ah kitaabka loogu noqonaya maxaa waajib igu ah maxaana iga xariman maxaa xuquuq ahoo dadku isku leeyihiin ilaahayna xaq ay u leeyihiin waa maxay arrimahaas oo ilaahay kitaabkiisa lagu noqday meesha maanta dastuurada xukunka oo bani aadamku aliftay oo wadciga lagu qorto yacni waajibku waa wixii dastuurku waajibiyo baa waajiba xuquuqdana waxa weeye waa xuquuqda dastuurku caddeeyo wey baa xuquuq u yaqaanin oran maayaan kitaab iyo sunnada loo noqon hal meel weligaa ku arki maysa kutubadan oo dhan waa kutubo dad marka kufaar a lagu raaligelinayo wey hal meela kuma arkay sidoo ah kitaabka ilaahay subxaanahu watacaala baa wax walba loo celinaya maqaasida markay leeyihiin maqaasida baa loo celinayaadu ma aha iqaamatu kitaab ma noqon karto maqaasida waxay ka wadaan gaalada waxay tiraahdaa inta qur-aanku uu amraayo arrimo oo wanaagsan uu amraayo annagu waa haysanaa waaba ugu horeynay marmar leeyihiin ba haya dadka dhiigooda in la iska daayo aan la daadin maqsad sharci weeye dadka inaa dhigooda la daadin oo la layn waa maqsad sharci ah oo sharcigu waa doonayaan gaalada o dhanna waa doonayaan waxa weeye dadka maalkooda inaan la dhicin oo la qaadan waa maqsad sharciya ilaahay waa doonaya sharcigiisaa doonaya bani aadam o dhanna waa doonayaan gaalo o dhan waa doonaysa nooc walba ha ahdaana waa doonayaan ninka dhirdigiisii iyo gurigiisii iyo gabdhihiisii iyo inaan lagu xadgudbin oo loo soo dhaafi karin waxa weeye kitaabka ilaahay waa doonayaa maqsad sharci weeye iyaguna waxa weeye waa doonayaan iyaguna bani aadam naflo dhan baa doonaya waa wax fitra oo bani aadamku dhan u baahan qofka naftaada adigu qofka gaal kasta qofka hadduu yahay oo diin kasta haysto in la dilana ma ogola in xoolihiisa la qaatana ma ogola in gabdhihiisa loosoo gudbana ma ogola waa sidaa marka intii bani aadamku dhan garanayeen oo dastuurada bani aadamku dhan tixgelinayeen bay inta soo qaateen waxay yidhahdaan dastuurka iyagu wuxuu waafaqsan yahay maqaasida shareecada waafaqsan yahay maqaasida shareecada marka xagee ka waafaqsan yahay midda ugu weyneed caawa maqsadka ah xifdi diin oo nin weyn oo brofesor aho dad soomaalidu ay ku sheegaan inuu aqoon leeyahay
يعني لو كان لا يحيي الدستور كل قيمة كوي يا شبا قيمة وحكوي يا شبا وحوي يبي إنه كتاب القرآن كاعتراف فيها بقيمة كوي الاعتراف أسمى عند اعتراف كل حال هواي فعليه حاجة أبني كتاب محل أبني كتابك كتابك مبادئ يسولا أنت لقى بسيئي ودستورك عن لغو قرين محا إيمان أهرت ولغو قالوا يا دينتو لغب حيا وليكو كبنا نانا يا قفك لمشيين محا قفك قرمان مسلم كان يعني يا دين ولو ألوان يا هذا سوى جنسيات كلا أنو اسكو دين نقونا إنانا محايتا هاي لمشيين أركانت إسلامك محايتا هاي وقفك لغا سيرنا هاي وكيسا نيوة يا مركا شرعه وقبنا هاي محايتا هاي لمشيين كل النبذوه وراء ظهورهم ويضبره كالطولين يعني مقومات الإيمان محيطها أرماء إيمانك أو قفك الآن تدبع المؤمن اللوغر كرين مسلم اللوغر كرين محيطها وأنتم من بالله وملائكتي وكتب ورسل وعلى الطول كتابك الساسة ودينة إلهي بالميشة لقى الساري بوحوا ليه مقاصد الشريع وافقسين كذب ينتع الله يقبل سيد مقاصد الشريع الإسلام كمكو حصي وحوا إلى مقصد كوري وحوا حفظ الدين دينة إلا إلا عليه وين دينة إلا إلا عليها كوة كدي محاكو حجة حفظ النفس وين نفس إلا إلا عليه سيدو كلا وحا إلا إلا هي يعني النصب كي ولا إلا هي زندي وحا الحرمية وحا إلا إلا هي وحا وي إردق إلا إلا هي شرف سيدك ولا إلا هي قلف يوم مبنانا دفك إن شرفت ذي ميلا وضع مبنانا حفظ المال مالك ولا إلا هي مالكين ولا إلا هي عقلقين ولا إلا هي وخمرد إلا حرمية محي إلا ليان مركة الدوائن دستورك بالفيرية دين ما ولا سوق هذا يبقى يضرب نبوة حوية حبالة ويس كأموسى وقلاهنا إنت السوق هذا حليه واكن أحد أمد إسكو هيا والغود عرانيه والغود كلب حيه واكن بلي دين تنا مبادئ هو وين يضرب نكمة تعال كان على قاتم مرت كتابك ولقيته ولا أورن كرا وصح ولا طورة ولا أورن كرا يهود مركي نبي محجرين وين لو كتابك ذكية المحلي يعني فنبذوه وراء ظهورين بل أبرك كتورين بل كتابك كتابك أبرك كتورين مركز ضد إيمانك يوضن توري وإسلامك يوضن توري وجهادك توري وحدود توري الولاء والبراء توري هدنا أورانا أم مسلمة ناهي 100% بل كورن بيانت ذلك الله أخينا هي كذب كالغد عدعنا يبل أفيرس مركز إقامة الكتاب والين كالرباي معها كتابك قري والبهية لأني والبهس وقت دكسي قرآن هلا فورا عرورت هلا برما كتاب كان نلاش في استجيه لهم الذين إن مكناهم في الأرض مؤمنين وحوى يكون مركب ذلك أود لاسيو وحر نقدان وذلك أم رحبنا نذان أقاموا الصلاة صلاة توسيني ذلك يوم كفر ديالا يا أمر يا كي تكوينا وحوى حتى كأوجي واستثاروا ديني طلبت كأن تقول دليا حي أمضى إسلام كحلاقة من نقدابة وحوى والإيمان والإسلام مركب قفك أكبر لقمة من نقدها ما أهل لقمة من نقد ما يو وأود لاش وضنك هذا ما أنت قفك أمضى كم إذا وقفك أودن كل شيء سواء يبدو كل شيء أما عشان سرتشو وحلل إياه سومالي وي ورقد بالوجين إياه وعرارهم إسناد إيمان يوسف يالن إيمان كهرديو هذول رنيو جاعي وموادن ورال كاي وي ودن كم حكت ودن كم حكت وي هني كوا قال قال هذول يا واحد دستوركم حكم خلاف دستوركم يو خلاف مايا هذا كم هذا كم أما شنو كم سلاس الوصايا معناه متيره وحلو ولا لوبي ومارتي أنا هين دجان يطلعش ينصب أنا هين ما بيجرين بوي الإيمان والإسلام يمجر كتاب كمركة وحواها كتاب للربو إقامة إقامة للربو ما أن أقيم الدين الدين التوسية الاستاجية كوي التوراة ستي وآخر سنة أو إنجيل ستي وآخر سنة وحالي لستم على شيء وحماهدين حتى تقيموا إلى توسيسان كتابك إلهي ودقن كتاب ما أنت كوان قرآن كاشتان لم يدوي لستم على شيء ومعنى إلى كتابك قالوا تورتان كتابك الله سبحانه وتعالى قالتان مرجعنا كذلكتان وحو البنى كتابك على لسان لستم على شيء من الدين ومعنى وحيروا الدين ما يستان والدين توعوا مضحة وراء دو أنصحوا انت دبانا كو أنصحي دين مضحة وراء كافهم هذا وكالهم وكفر النقضات في إلا هو صدران فروع ذا حكو ترمي سمه هذا الكتاب في إلهي وكم بدها أركانت إيمان كم بدها مقومات إيمان كم بدها أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه وكتبه هذا تري وغير كتبه هذا قدرتي وكتابك إلهي كتاب كلاوة وانقاذها واسكو قادنا يا ولي بوحا هرمرنا يا دستورك واحد يقول لك يا أمد أمد كب الله ما يسا كان إلهي أنا إخياري ما كان إياه أن ننكر رواها كل رغمه لكن ما كل رغمه هي وين دستورك إلهي ودستورك وصخ العاصم بالغرمه
ساوي نك استاد ما أنت ولا تكنا يا أركي سايو شاعر له وقرآن كي يقان علم له باب قبل ما رحلوا إلى هيا تلاو مقادكر وحير عايز لا يفلين هيا ما أرنكره دستورك أجي هاي دستورك واحد لو بلامي بوجي هاي إنه كتاب كوتشين ما فلين كرو هدو فلين ما أنسى أقول بس شقادي هدي سنة دبيلا ولا غير هيا تكي وعقاب واحد دستورك أول هدي اللي يرادو وسا ومرت وكفل يا لو قاضية markii hore ma ay oranayaan oran ma ayaan anagu waxan kitaab aan raacimayna dadyo anagu idin ku dabagelimayna waxan ku furay raacimayna oran ma ayaan kitaabka waa in la keeno dad cilmi u leh waa in loo dhiibo marna dhimaaya ummad nolosha ugu jirta amar dawlad mudiic bay jiraa amar dawlad waa la iska raaca dawladda amarkeeda marka iqaamatul kitaabina meesha ma taalo soo dejintii waa la isku haystaa anaga xishayna leeyahay haye إقامته مرك ما أنت أي كنت ذا لعيان سوّد الدارم هايان وإقامة الدستور وعي دستور خلا إلى لي دستور خلا إلى لي نو بعد ما دحين نو إسكوش راح يا دستور كعنت فوق قبنا هي كانوا في عنو حوي القرآن كي كانوا إسكو قبنا هي ولا يستدي ما يان لبلا عم بوا ولا قرآن قال هي بورني مرة كرهي ما يان كتاب كلاهي كتاب كاسبات إسمه نقطة مرك أو إقامة الكتاب والله طوري وحي النغطي فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا ثمن قليلا والو يفسد كتاب الله والله قلتك نقضى صدحان وحاوية كتابك وضعي اه والله قاطي وحال يروى مرجع وامد مرجع ذيوي واحد يومد اسكوها يي وامدك ومد كابيح لهي مركا سيدان مركا لا ارنكرا كتاب بن آدم ديك سيديبا مرجع بن آدم كتبولك ملاها وددك ملها وددك أقوان أملها وددك ماشي أصعدان يا آخره إيه وأقوان أملها وإيه إلهي وشي يكوغيين سيدان مركب بنام ورانا يعني كتاب لقوب بدبادها يا سمعين تنكالا كتاب أدونك لقوب بدبادها يا آخران لقوها لأكسمها يا كتاب مياه مسمع هذا هو كسو قادنا بأدونك إلو كلا نبذ جليان أو حوغا كلا ضبين إذا كسا نيسن كران aasirum kubad baadaha yaa wey iyo kufar noqday oo ilaahay dhulkiisa yiri ilaahu amarka uu shaqeyn baa kaayaga shaqeynaya iyo sida yiri aasirum kubad baadaha yaa mise akfarul kaafirin bay noqonayaa kaafirintu ku ugu daran wey ku ugu daran wey ku kitaabka wadciiga sameeyay kitaabka wadciiga amarka oo la sameeyayo haday oran lahayeen kitaabka ilaahay baan qaadanay meelaha kitaabka ilaahay uu san faafahin yaa numarti aanu awaamir ka bixineyna aan wax ka reebeynaa tii oran lahayeen ama oran lahayeen waxyaabaha ilaahay baneeyay xuduuda inta banaan umuraha banaan baanu maratay sharciyagu ku egyahay ee wax ilaahay waajibiyeena sidii waajib u yahay wax ilaahay xarimeena sidii bay xaraan u yihiin ummadana waa ilzaaminaynaayo waajibaadka ilaahay waajibay waa inay fuliyaan haddii kale ciqaabti ilaahay u dajiyay baa la saaraya xaraamihi ilaahay ka xarimay waa inay ka tagaan hadii kale ciqaabti ilaahay u dejiyay baa saarayna hadii inta markay ogolaadaan hadii oran lahaayeen waxyaabaha banaan baanu kala sharciyuhu khuseeyaa qaanuun wadciyaan sameeyneynaa ama nidaam wadciyaan sameeyneynaa oo khuseeya umurii banaana dhexdoodii baan kala dooranaynaa umuraha banaan in loo kala dooro dadka diintu ma diidayso waa banaan tahay waa arrin waa maartii waa arrimo ijtihaadka umarada ay ka mid tahay ninba wuxuu ku dhashay magaaladan magaalada iska joogaya yani laga yeeli maayo marba adiga waxa laga baahan yahay inaad waddan kale tagtid oo ka jihaadid ama aad maamushid ama cilmi barti baa lagu diraya mana diidi kartid oo ilaahay soo ma baneen meesha inaad joogaa daa tiraya haa waa ku baneey haddana ilaahay wuxuu kugu waajibiyey baa meesha taalla umarada amarkooda oo dembiga aan ahayn raacid haddii marka wixii banaanaa waajiba ka kormaray waajibku waa raacis amarka waajib iyo raacisa amarkii ba qaadanaysa dambiga hadii in baa lagu yiri laakiin wixii macruuf raac inama daacasa fil macruuf bal ala mar'i muslim asma wa daaca fima ahabba wa kariha ma lam yumar bi ma'siyah saasalima marka nimanka hadda islaamka u taliya ilaahi wuxuu yiri adiiullaaha allah adiicali wa adiicu rasuula rasuulkana adiic alqur'aan wa sunnawi وأولو الأمر منك أولو الأمر على أضاعة ويسا إكتاب كحوجينها يان وأنك بحينين حدود مارس أبنان حدود يجا أبنان إن تذكر أمران أنك بحين كو أضاعة ليرما ما نسك إسلام وإنت أسكو يجيه لكن وحوة أضيع الله والطورة يا وأنك أبوس كذي يوحي إلهي أمره ودن مسوق هذا إنه
annaga wax qoranayna. Haddii uu rasuula oo dhan baa la tuurayaa oo markaas wixii rasuulku uu dejiyey oo amray annagaa beddelkeedii wax samaysanayna qoranayna. Awoodda aan leenahay baana ku samaysanayna la yidhaahdo yacni kitaabkii iyo sunnadii laga tago oolul amriyiina la yidhaaho waa in la adeeco oo maxaa lagu adeecayaa wax walba dastuurka lagu adeecayaa dastuurkii ka tegay kitaabkii qur-aankii iyo sunnadii tuuray baa waxaa lagu adeecayaa madaxweyneyaasha maanta jooga wey baa lagu adeecayaa kitaabka wadciga markas qaacidahaas ku taagan yahay qur-aanku wuxuu ku taagan yahay oo muminka laga rabaa waxa weeye adiicullaha allah waa adeecaysaa oo aayadoo dhan baa fulinaysa hadday caqiido tahay makaankeeda dhigaysaa oo rumaynaysaa hadday camal tahay waa samaynaysaa hadday camal ummadeed tahay ummaddaa la samaynaysaa hadday muxaramaad tahay waa ka tegaysaa wixii mubaaxna waa ku banaanyay mubaaxii haddii waajib kale ku saarmo oo mubaaxaas kaa kaxaynaya waajibka ka hormarinaysaa weyma waajibkaa la hormarinaya adoo magaaladaada iska jooga ku dhalatay oo waxa weye beertaa iska tabcanahaya waa ku banaanyay laakiin maalintii laga maarmi waayo ummaddu kaa maarmi waayo idoo lagu diro ciidan inaad hogaamisid ama inaad magaalo maaragtay aada xukuntid ama inaad cilmi soo bartid lagu diro maxa weeye waajibkaasaa ka horeeya waxyaabihii mubaaxii kuma dhigi kartid soo ima banaana ma oran kartid maxaa yeele waajib baaba yaale waajibka haddaa fulin weyd naar baaba gelaysa aalu naar baata kitaabka markaa wadciga aba maanta iyagu iqaamatul kitaab kitaabkii waa isaga inzaalkii kitaabka ay degsadeen waa wadciga wey qur-aanka waa ka tageen iqaamatul kitaabna isaga la isku boorinaya maanta markaa hadda baarlamaanka dhegeysta markaa hadlayaan nin walba oo hadla waa inuu qodob keeno waa inuu qodob keeno kii aayad keena waxa weye aayaddu muhiim ma aha oo kuma dhismi ma ayaan ku dhisin laakiin waa iska istinaas maadaama ummaddu maaragtay caadadeedii hore iyo kitaabka kaga dhawaan jirtay waxa weeye aayadda waa iska jecel yihiin qalbiga wuu iska rabaa oo waa loo bogayaa ninka hadalkiisa aayada ku qurxiya ama aayada ku ayida waxa laga yaabaa in layaa waa fiican yahay laakiin aayaddu ma aha waxa la raacaya qodobka horeeya qodobka ka horeeya maxaa yaele lagama naqaasho maaragtayn iyo aayadda isku haysto aayadda ilahi horta maxaa u fulin la-nahay miyaana muslimiin ahayn marna oran maayo marna oran maayo weligood oran maayo marka hore waxaa lagu soo galay shuruud ah sharcigu waa midka baarlamaanka dadku dejiyeen wey kaas inaad raacaysid xataa haddii lagaa bato adiga ra'yigaagi hadduu yahay kitaabka la raaco aayadda hala raaco dadna ay yidhahdaan aayadda raaci mayna wax kalaan haynaa wax kalaan haynaa haddii loo bato wax kalaan haynaa adiga oo ku xukuman tahayba markii hore soo saxiixday meesha loo bato inaad raacaysid adiga gaal baa la tahay macnaha ma aha inaad badbaadaysa adoo wadaadah baa wax allaale wuxuu kufri la ansixiyo adiguna waa la qabtaa maxaa yeelay hor muqadaman baa waxaa ogolaatay sharciga baarlamaanka aqlabiyadda in la raacayo baad ogolaatay oo aqlabiyaddu inay sharci tahay baa ogolaatay oo dimuqraadiya ogolaatay dimuqraadiyada arrimaha wadato ma arrintu marka waa sidaa kitaabka wadciga marka ma yahay kitaab qur-aankii ogolaaday oo fuliyey waa markaa xadiiskiina la ogolaaday oo la fuliyey kadib wixii soo haray oo lagu xoojinayay kitaabkii sunnadii baa dastuur laga dejinayaa dastuurku noocaa ma hadduu ahaan lahaa bay doodoodu ahaan lahay dadka dhahaya dastuur kitaabku waafaqsan yahay markaa sax leh hadda fiqiga culimmada qoraan fiiri waa hadal bini aadam wey fiqi qorayaan waxaasi waa banaanyi wa daliilkii sheegi maayan hadday rabaan maxaa loo sitaa safiinatu salaad maxaa usidanaa safiinatu salaad maxaa loo sitaa waxaa la ogayahay kelmad walba inuu daliil uu ka keenay aayad ka keenay ama xadiis ka keenaa la ogyahay iyadoo ay dhici karto meelaha qaarkood in looga saxan yahay oo madaahibta kale uga saxan yihiin haddana kitaabkii kitaab oo diin ka hadlaya laga soo qaadaa lama yidhaaho kitaab wadciga bani aadam baa dejiyay lama yidhaaho maxaa yeele wuxuu waafaqsan yahay xaqii wey hadduu qofku caruurtii inta kulmiyo yidhahdo maqlaysaan qofkii salaada tukan waaya ha istiro waa ciqaabaya ninkii maal le waa inuu maalka sakadi ka dhiibo waa inaa xajka aado kii awood leh hadduu yidhaahdo waa inuusan shirki samayn oo ilaahay usan u sharigi yelin hadduu hadalladaa u qoro carabkiisa ku qoro oo luqadiisi soomaaligaas ku qoro hadalkaas waxa weeye diintu waafaqsan yahay wey diintu waafaqsan yahay marka dastuurka goormaad oran kartaa diintu waafaqsan yahay waa inuu kitaabkii waafaqsan yahay adiladii waafaqsan yahay wey lakin wax adiladiiba la diriraya wax adiladiiba la diriraya adiladii oo dhabar ka tuuray iyo aan la xusin laga aamusay oo la yidhi markaa dastuurkanba axdi ah kana lagu kala baxayaa awood sharci dejin oo ka sarreysana ma jirto see marka ma uleedahay macnaha aada kaadibin weeye wadaado badan baa been looyaal boqolkiiba boqol mid baa yidhi macnaha boqolkiiba boqol wuxuu waafaqsan yahay qur-aanka kitaabku waafaqsan yahay yacni maqaasidu sharicu waafaqsan yahay kuleeyihin maqaasidu shareeca maxaa u weyn maqsadka u horreeya waa maxay xifdu diin weyn diinta in la ilaaliyo diin ma ilaaliyaan ma diin baa la ilaalinaya yaaba ku dhaqmo
ninki diin sheeg sheega baa magac loo baxsado la dagaalamay oo la nicibi diin marka ma jirto maartay yani ilaalinayo dastuurku bal awoodi oo dhan buu awoodi ilaahay baa iska leh yani ilaahay wuxuu suldaankiisa wuxuu baa ugu fuliyo la rabay yani waxa suldaan idina u keenin baa quraanku leeyahay macnaha suldaan miyaad u haysataan am aataynaahum suldaanan fahuwa yatakallamu bima kaanu bi oo shirki aan samaynaysaa ma suldaan ilaahay baa ka yimid ma awood ilaahay baa lagu qaatay ma amar ilaahay baa lagu qaatay maya suldaanka marka ilaahay keliya iska leh suldaankii sharciga siiyeen markaasay yiraahdeen sharci dejinti waa leedahay ummadda sharci dejiye marka kitaabka shubhada ah maqaasidu shariica buu ilaalinayaa ma jirto wey xataa waxa weeye maqaasidii ahayd dhiigga buu bani aadamku ilaalinayaa dhiigga bani aadamka bilxaq yacni baa in lagu dilo way meesha ka saareen iyo lafigeed oo dhiig la daadinayo xaqaa jira kii maarata ridooba waa la dilayaa diinta dhiigga isdaadinaysa waa daadin xaqa weeye kii maarata yani dad dila ehelkii qofka la dilay baa iska leh xaqa inay maaratay ama dilaan ama diyo ka qaataan ama cafiyaanba iyagaa iska leh uma fiirinayaan marka macnaha dhiigga ilaalinayaan markay yihahdaan ilaahayna waa ka ilaalinayaan bal arag ma islaam baa marka waxaas ilaahayna waa ka ilaalinayaan kii murtadka ilaahay yiri ha la dilo dili maayaan tug ilaah yar gacanta laga gooyo mayay leeyi kii khamrada cabay oo la yiri maaratay jildi halagu garaaco intaasa waxa weeye yeeli maayaan kii qadafka oo dadka qasinahay cirdigooda durahayay yeeli maayaan in la ciqaabo markaas yeeli haddana cirdigaan ilaalinayna yani oo maal baa ilaalinaa bay leeyihiin maal ilaalin maayaan tuugii gacantii udeenaya ilaahay bay leeyihin anaga uga naxariis badan weye yani ilaahay anaga uga naxariis badan ridbaadiyuhuna waxay yidhahdaan gar cadaawo weye qur-aan gar cadaawo cadowtooyo iyo adeeg iyo kulayl baa ku jira bay leeyihin marka wadaadaduna khaa'imin weeye been bay sheegayaan marka ay leeyihiin dastuurka qur-aankii waafaqsay qur-aanku ma wuxuu qabaa al-iimaan in la tuuro aan axdi ummadeed laga dhigin al-islaam in la tuuro aan axdiga ummadda aan laga dhigin ay ku wada socdeen aan laga dhigin ma qur-aanka qaba qur-aanka miyaa qabaa gaalada waxa weeye in laga baraaqaato oo maaratay muminiinta keliyana maaratay walaaga la siiyo iyo daacada iyo jeclaanta iyo maxabada iyo qurbiga yacni in walaa walbaraa la tuuro oo gaaladii iyo dhan dadkii adduunka joogo dhan yaa walaalaatiino insaaniyaa laidin kulminayaa oo ku kulanteen in la yidhaahdo ma kitaabka ilahay waafaqsanta xuduud yoo in la iska daayo layaada waa qawaacid hamaj ah oo adag oo dad maaragtay mutaxadiriina kuma fiicna in la yidhaahdo ma kitaabka ilahay waafaqsanta jihaadka in la yidhaahdo dulmi weeye xuduud baa laga tilaabahayaa xuduud aadan lahayn baa ummadda loo dirahayaa inay ummad kale inay xoriyadooda ka qaado oo adoonsato weye jihaadku naga daaye waxaasoo dhan ma islaam baa loo nismayn karaa wadaadadu marka kaadimin weeye waa akdabul kaadimin weeye waa yahuudul casri weeye yahuuddan hadda joogta waa iyagaba yahuuddu wadooday raaceen macnaha haadaa min cindillahi oran jireen intay wax samaystaan haadaa min cindillah liyashtaruu bihi samanan qaliilan bay ahay hadda sidii weeye kufrigii markii la diyaariyo oo gaalada laga keeno oo khubaradii ay dejiyaan wadaadka timbarehu ku dhufanaya wuxuu leeyahay qur-aanku waafaqsanya buu leeyay kufrigaaba marka maanta meyasha yaalla weeye qofkii aan ogeyn waa inuu ogaado kitaab oo waxa markaas waxay ku doodi kari lahaayeen haddii xadiistii iyo qur-aankii la fuliyo arrimihii ijtihaadiga ahaa baan kala dooranaynaa iyo fuqahaadii waxay yidhaheen baan kala dooranaynaa iyo markaa hadalkooda waxa weye qiimuu lahaan lahaa laakiin ma ahanba dastuurku waxaas un abay nin aan kitaab aqoon oo sunno aqoon oo yahuudi ama nasraani ah baa soo dejiyeyba fikradda lahaaba kuwaana waa qaateen xaggee ka ilaalinaya marka kitaab ilaahay lagama yaabo inuu kitaab ilaahay ku ilaaliyo dastuurku mana ilaaliyoba marjiciina waa isagaa la yidhi haddii la iskhilaafo dastuurka loo noqdo nimankii ummaduhu soo doorteen qabiilooyinku soo doorteen baarlamaanka isugu yimi waa kuwa waxaad waxay leen dastuurka maxaa loo khilaafay qodobeel baa la khilaafay faqrada hebla-a la khilaafay bay oranaya aayaddaasaa la khilaafay meesha ma taallo oo kaale haddaa ninka run ulahaadashoo tiraahid kitaabka ilaahay maxaa diiday idinka ummadda idin dooratay oo wax idin gumaysanayo muuqdana aydin jirin oo idinku aada sheeganaysaan xorriyad iyo calan baa qaadanay aada leedihiin kitaabka ilaahay oo kulligiin aqiraysaan inuu xaq yahay maxaad kitaabka ilaahay wax walba u kala saari weydeen haddii la yidhaahdo waxay leeyihiin arrintu waysan dastuuri ahayn dastuur kama soo bixin macnaha baarlamaan kama soo bixin baarlamaanka haduu yidhaho kitaabka hala qaato qaadanay baarlamaanku ha yidhaahdo baarlamaanka weligii laga sugi maayay ajal naas baa meesha la keenay kuwa gaalo wax soo bartay baa la keenayaa waa laga korayaa iyagoo dhanba
baran ku dhan baa kan salaaya hadii waad soo baxan dhahay waxan quraan ma rabna hadii ka soo bixi lahayeen ma bixireen wala baabin la marka salaan la hadii kadib hal doorto shuruudahaas lagu dooranaya ninka baranka fariisanaaya shuruudaha laga rabaa la oran laha ee hadda markii la arkay inay iska yihiin yaani yow kama sayn ximaar iska yihiin oo waxba kale waxba kitaab ilaahay u danqanayn markii la arkay yaa waxba lagu korsameynaya sharciyi weeyaan leh wada wadaadkii garka weynaa dhex fadhiya baa ku fagan la jideynaya isaguna xubin bukmi waa xubin wax ka jideeyay.